shaqooyinkii caadiga ahaa ee dastuurka ay guddiyadu ay lahaayeen iyo hay-adaha iyo wasaaradaha la shaqeeya wuxuu daaranaa uun waxaa ogtihiin inuu shilalku nagu badan yihiin waxaa ugu qorshaysan marka wasiirku warbixin waafiyey buu runtii na siiyey shaqo culus oo hayaa noo sheegay waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan saddex qodob wadooyinkii oo wadooyinka oo xumaa iyo darawaliinta iyo gaadiidka marka saddexdiiba qorshayaashii ay wasaaraddu ugu talagashay qorshaha waxay ka leeyihiin iyo waxay ka qabteen buu noo warramay insha allahu bismillaahi kariim wixii tafaasiilana golaweynahanu markaanu golaha ku celinno ayay idin bulshada ayaynu la wadaagi doonaa intaasun buu daaranaa si wanaagsan nagu soo dhamaaday asalaamu calaykum waay bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah maanta waxaanu ii yeedhay si waafaqsan somaliland guddida nabadgelyada ee golaha gursida oo iga xog wareysanayay xaaladda guud ee wasaaradda gaar ahaan shilalka gaadiidka oo aada ugu badan dalkan somaliland waxyaabaha nooga qorshaysan iyo waxyaabaha ka qabanay runtii waan uga warannay waxyaabaha noo qorshaysanaa iyo waxyaabaha imkayla hadda noo qabsoomay si fiicanna waan iskuga afkarannay waxaanan ilaahay ka rajaynaynaa sanadka 2020-ka inaanu 50% hoos u dhigno shilalka gaadiidka anagoo isticmaalaynaa miinis fara badan iyo qalab aanu insha allahu dhaqsan loo keeni doono dalka oo lagu kontroolayo speedka sidoo kale waxaanu wax ka qaban doonaa saddex sababood unbay ugu waaweyn sababo kale way jiraan laakiin sababta koowaad waxa weeyaan shilalka inoogu badan waxa weeyaan waa gaadiidka dalka yimaada marka horeba waa gaadiid mustacmalo second hand sababta labaadna wadooyinka oo dayactir waqtigoogu gaboobay kudad yeeshay sababta saddexaad oo xagga aqoonta kaxaynta darawaliinta oo aada u hooseysay saddexdaaba imika wasaaraddu waxnaba ka qabatay qorshayaal macayan anagay ka leedahay insha allahu dhaqso ayaanu jeclay ilaahay anagoo la kaashanaynaa bini aadamku waa inu yeeshaa target haddaanu target lahayn ama gool haddaanu lahayn inta badan uu adkaanaysa inu gaadho goolkayga waxa weyaan 50% hoos u dhigno shilalka shilalkuna waxa weeyaan waa masiibo caalamiya sanadkii in ka badan 1,300,000 oo qof baa ku dhinta shilalka gaadiidka inaguna qayb baanu ka nahay laakiin waxa muhiim ah sidaan wax uga qaban lahayn inaynu u wada kacno mas-uuliyadduna oo mas-uuliyadda koowaad wasaaradda leh laakiin mas-uuliyad wadareed baa jirto waxa weeyaan hadday noqoto laamaha kale dowladda baarlamaanka golaha gurtida oo aan uga baahnay xagga shuruucda sababtaa sharciga wada marista waan u baahannay in wax laga bedelo sharcigaasoo waxoogaa fudayd badan iyo liib hoolo ay ku jiraan oo muddo 5 sano ka hore la sameeyey imika daraasadaanu samaynayna wax badan aanu jeclay inaan wax kaga qabanno sidoo kale shacbiyeynaha laftooda waxaa looga baahanyay inay qayb ka noqdaan sababta dhibtan cidi gaadhaysa waa shacabka marka runtii aada iyo aada bay ugu mahadsan yihiin waxaan ad moodaa inay dareen aada u weyn ay qabaan xildhibaanadu sidii masiibada wax looga qaban lahaa waanay ku mahadsan yihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatuhortolaysaniskii dee waa oo shaqo joogta oo soconaysaa blade numberskana laba ujeeda laga lahaa marka koowaad ujeedada koowaad waxa wa in la diiwaangeliyo gaadiidka dalka sababtaa tirada dadka ee gaadiidka ee dalku ma sugnaa ilaa hadda ayaana ma sugnaa marka waxaa jirta wada hadal baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda wasaaradda gaadiidku ay ka wada shaqaynayeen marka kutalagalkeyga waxa weeyaan horta sidiiba soconaysaa laakiin waqtigii ma garanaysaa bishii 6-aad 2012-keedii waxaan isla garanay annaga iyo baarlamaanka wasaaradda maaliyaddu in muddo lagu daro maadaama dadka intii ugu haynta yarayd ay harsan tahay sidoo kalena waa shaqo soconaysaa gaadi kasta oo imika lakala wareejinayo iyo gaadi kasta la diiwaangelinayan wuxuu ku khasbanaanayaa inuu nambarkan cusub qaato taasi saasay socota laysanskiina de waa shaqo joogta imika waxaan rajaynayaa 700 dadka laysanska soo doonta way dhacaan sababtana garan kari mayno darawal 20 sano wadi baa la odhanayaa marka imtixaanka uu galo ayuu dhacaya marka marka horeba dadkeena waxay ahaayeen darawalin ma ahayn laakiin sistemka loo qabto ma yaqaaneen shuruucda wada marista ayaanay dadka aqoon lahayn iyo taxadirkii iyo wax la yidhaahdo iyo shuruucda intaba